بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحاب تقاليغا اي كو خري يوتيوب شانل كي فيسبوك بيج كي يقفل بفيديو كان غارمانت كل جديد كل عليه كان جعلها سوماليدو كوسو دواده اسم راغي حتى هان له يوتيوب شانل يادي هان له فيسبوك بيج انتبه اصحاب تقاليغا انو خصب اي كو خصب يوتيوب شانل كان مقالدنا فيديوز كان فيسبوك بيج كان انت كو خصب وحاني كو خصنا امركو ان يوتيوب شانل كان ماتان سبسكرايب ريدان بيل كان فرتان سادو ساعه فيديوز كتم بها سوديو ان شاء الله ديرا مسا السلامه دا اصحاب وحاني كو خصنا فيسبوك بيج سو لايك ريسان فولو كريسان فيديوز كي شاكر شاكر ريسان لايك ريسان كومنت ني ريتان دادي ريسان وحتى لا مت سلام حتى سؤال قط ان شاء الله ديرا سبتيد وانا نجاوب نزعري نبي الله الكريم انت كرام كده ان اصحابي قال قالوا ان لبدي مالين لسو دافي ست حفر ان رنتي سؤاله يو ان حريرته دليرته لسو حريره نادي بنايين دليره ادو فربدنا يا لسو حديث لهاد ان لوتري سيلكتس كان كم نقضي دتك سيلكت كريا كم نقني ان جروب ان كدواجي او وينرسا او دتك سيلكت كريا يو دتك دتك قاريا الها ان رنتي وقتي وعاد اد اسك عليل هاي اوغيد ان وحيابها قار ما انا سمينين ومنام حل ايميل سورتيل مركا وا بين كرا لجلنا اصحابي ان رنتي هوش trigu aadi aad iyo badan tahay dadka qaar aan maxla bay aad hadda waxa kullay bal wajra xilligi ee dhees to six tigal xariinaa video waxa sameeyay runtii hadii aad su'aal ka qabtiina waxaan isku day doonaa inaan ka jawaabo inkasta oo runtii waqtigu aad iyo aad ariiro u yahay ee wa shaqeynaysa ee maxla ay waqtiga si xataa ayad baahan tahay ee waqtiga wax barato ayad baahan tahay ee waxyaabo badan oo iska socda ayaa jira marka asxaabi waan kara algilnaaya qof oo maxla adigu noloshi caadiga ahayn wato isku day ayuu video soo dhigo asxaabti caawiyo wax isku day inuu sameeyo ayaan marka iga raali ahaa hadii aan wax isku keen waayo akhyaar badan wax iga soo hadlaysa facebook akhyaar badan wax iga soo hadlaysa whatsapp ka akhyaar badan ayaa iga soo hadlaysa meelo far badan marka waa idin kara algilnaaya runtii ee hadii aan waqtigi aad u baahleen aan su'aal jawaab aan si karin aan su'aal idinka jawaab karin qarkiina runtii aanan ba jawaab si karin ba ama aan arki waayo aan nam xalay doofo waxaan isku day doonaa inaanse insha allah hadii ilaahdmo dadka ugu kala muhiimsan su'aalo kale su'aalaha lagu soo weydiinaya aad iyo aad iyo aad u kala duwan oo macnaha maxaa dadka qaar ay waxay tahay inay calaashan haddo kale u jawaabtid qof dhstgstg buuxinayo su'aal ku soo weydiiyo ku yiri war intaana u baahanahay xagga si aan maraya un dhaafi lahay iyo qof su'aal general ku soo weydiiyo isku mid ma noqon kara marka waxaan isku day doonaa su'aalu siday u kala muhiimsan yihiin dadku siday u kala baahi badan yihiin insha allah hadii ilaahdmo isku daynaan aan ka fargaraya su'aalaha asxaabtida qaaliga runtii waxaan arkay dadaaladiina faraha badan ee aad ku bixinaysaan lotariga runtii dhalinyaradu way dadaalaysaa hadda macnaha maxaa lahaa culayska ugu badan ama macnaha maxaa lahaa dhalinyaradu dhibaatada ugu badan haysato waxa waaye travel banka saaran wadankeena soomaaliya iyo baasaboorkeena soomaaliya runtii dhalinyarada intooda badan waxay raadinayaan xal xalalkaas waxaa ku jira baasaboor wadan kale inaad haysato amaad hesho in macnaha maxaa lahaa aad iska sugto donald trump xilligiisii inuu dhammaado oo doorashada looga adkaado ama isagu maskaxdiisa saddexdaas fursadood unbaad haysataa haddii aad tahay qof select ah oo dstgstg iyo wixiisii iyo macnaha maxaa lahaa hadda buuxinaya oo 2021 qof la select gareeyo haddaad tahay 2020 waa balaga yimid 2021 qof la select gareeyay oo dhiifi lorriga selected liir hadii aad tahay kullay saddexdaas fursad waxaan ahayn maysatay inaad baasaboor wadan kale oo soomaaliya hadii aad tahay inaad baasaboor wadan kale aad ishid ethiopia kenya wadan kale aad ishid iyo macnaha maxaa lahaaye in donald trump iskaxdiisa bedelo oo banki wadankeena saxnaa uu qaado iyo macnaha maxaa lahaaye inuu isagu meesha ka baxo oo doorashada looga adkaado marka markaan arkay dhalinyarada dadaalkooda iyo waxa ay sameynayaan iyo waxa ay isku dayayaan ayaan waxaan go'aansaday in macnaha maxaa lahaa waxyaaba yaryar oo dadaalkooda ka dhiman guud ahaan dhalinyaradu ku xiran dadaalkooda ka dhiman inaan ku daro oo talooyina oo aad macnaha maxaa lahaaye idin caawin karta okay sidaad kusoo tihiin 2021 dhiifi lorri 2021 fiscal yearkiisa ama macnaha maxaa lahaaye xilli waqtiyeedkiisu wuxuu ku egyahay ilaa september 30-keeda ayuu ku egyahay marka waxaad samayn kartaa dstgstg markaad buuxiso laba midba waa samay saddex waxaan sheegnay saddex xal ayaan sheegnay soomaa inuu donald trump waqtigiisa bedelo in doorashada looga adkaado inaad baasaboor wadan kale haysato baasaboor wadan kale haddaad haysato kama hadlayo baasaboor wadan kale haddaad haysato qof caadiya oo wadankaas ka socda ayaa tahay marka dhalinyarada qaar waxaa jirta baasaboorka soomaaliya haysata oo rabta inay proceska sidaas ku wado marka sideen ku wadi karaa proceskii macnaha maxaa lahaa anigoo barnaamijkii aan apply garaystay oo aan duhdiga ku bixiyay anigoo aan calashan ka tanaasulin oo aan kaliya jibin sideen wixii ku wadi karaa sideen calashahan waxa ugu badan faa'iidada ugu badan saan barnaamijkan ugu heli karaa waxaan ujeedaa aniga oon macnaha maxaa lahaa efforts badan gelin oo baasaboorkaygii soomaaliya haysta sidaan calashan wixiina ku wada hooshiina ku wada karaa okay anigu markii aan fikiray waxaa iisoo baxday hal arrin okay dstgstg haddii aysan kuu qorshaysnayn baasaboorka inaad heshid ama aadanba heli karin dstgstg iska buuxiso dstgstg markaad buuxisata kadib waqtiga ay ku aadaneed ba interview ayay ku siinayaan haddii iyadoon banki weli la qaadin aad interview heshid ama macnaha maxaa lahaa donald trump aan weli laga guuleysan waayo dadka qaar ayaa case numberskoodu 8 kun yahay 7 kun yahay 6 kun yahay 5 kun yahay oo aad usoo horreeyo dadka ugu horreeyo interviewga helaya ayaa dadka qaar ku jiraan waxaad samaynaysaa wax la yihahdo safaaradaha iyo macnaha maxaa lahaa visa centerka iyo macnaha maxaa lahaa qolooyinka ka shaqeeya macnaha maxaa lahaa immigrationka ee waddanka maraykanku waxa ay sameeyaan qofka duruufihiisa macnaha maxaa lahaa way consider gareeyaan ama macnaha maxaa lahaa way way qiimeeyaan marka waxaad samaynaysaa waxaad leedahay
qiimeyn kale maana website-ka ayaad galaysaa interview marka lagu siiyo yiraahdo sidoo kale February waa inaad u imaataa interview marka lagu yiraahdo waa inaad waxaad samaynaysaa website-ka ayaad tegaysaa website-ka marka aad tagto website-ku wuxuu fursad ku siinaa inaad dib u dhigi karto marka waxaad dib u dhigaysaa ilaa August gaarsiinaya August goorma August 2021 ayaad gaarsiinaysaa marka August 2021 ilaa macnaha waxaa lahaa sanadkaas oo dhan wax kasta ayaa dhici kara isbeddel siyaasadeed ayaa dhici kara wax kasta ayaa dhici kara soo ma marka fogey meesha ugu dambeysa ayaad gaarsiin karta gaarsiin haddaad gaarsiin karto September gaarsiin dib isaga dhig taasuna wax saameyna kugu yeelamayso tusaaloo kale anigoo kale interviewga ayaa calashan la ii soo diray sida dadka dhalinyarado kale ayaan u wareersanaa dad badanaa su-aalo weydiiyey interviewgana laakiin maba aan arkinba markii laii soo diray oo macnaha maxaa laha websitekii stailiskiisa uu bedelay oo macnaha maxaa laha status waxaan ujeedaa isku bedelay interview markuu isku bedelay kaskeygii maba aanan fiirinba ilaa wixii qofna ima hagin wixiina anigana aqoonsaas ma aanan lahayn oo process ka dukor ma aanan gelin dhiifiin hore ilama soo bixin qofa hore uu soo baxo caawiyana mausa jirin marka maba aana ogeyn marka waxaa la ii siiyey ama leena February mase waxay ahayd March labaas bilood bisha ama bisha saddexaad ama bisha labaad ayaa la siiyey ahayd aan malaynaya ayaa interviewga laii soo diray oo la yidhi waa inaad imaataa xilligaas ayaan helay waa inaad imaataa April marka April ma tegi karin waxaanba arkayba iyadoo ay ka dhimay wakti yar ayadu ka dhimaya interviewgaygii waxyar ayadu ka dhimay marka waxaan sameyey waa bedelay reschedule waxay dhahaan ayaan sameyey waxaan u reschedule gareeyey August bisha sideedaad ayaan u reschedule gareeyey marka goormaan kasoo waday April oo ah bisha afaraad ayaan kasoo qaaday markaasaan bisha sideedaad gey meeqa bilood udhexaysa bilo badan ayaa udhexay marka haddii lagu siiyo tusaaloo kale haddii lagu siiyo interview hadii lagu siiyo January ama December tan iyo waxaan sanadkan gudihiisa hadii lagu siiyo waxaad geynaysaa August ayaad geynaysaa marka maxaa dhici karo juunta soo socota oo sanadka 2021-ka isbeddel ayaa dhici kara marka waxaa la rabaa inaad maskaxdaada isticmaasho intaaseyto isbeddel uu dhacaya qasab waay bankan inuu iska taagnaanaya weligiis ma haddii xita Donald Trump dib loo doorto sababta kale aan ku leeyahay reschedule samey ama macnaha maxaa la waqtigiisa fogeen waxa waaye waxaa dhici karo kale dowladdu markay qabsato dowlad kale haddii ninka laga guuleysto dowlad kale markay qabsato isla markii isbeddelle kuma boodboodeyso oo ma dhahayso calshaan san hala sameyo xeer madaxweyne hala soo saaro wuxuu yahay hala kansalo macalshan wixii waxay transition imaanayo kala wareega imaanayo waxyaabaha isdhaafaya soo ma marka adigiisa waxaa soo dhinaysa kuu saameyn ugu yaraan dowladdu hal bil ayay ku qaadanaysaa wixii oo dhinaysa caadiya policieska ay rabtay iyo siyaasadihii ay rabtay inay soo rogto dowladda cusub marka sababta aan kuu leeyahay waqtiga fogeyna waxa waaye inay dowladdaas kalena waqti ku qaadataa laga yaabaa intay banka meesha ka saarayaan okay marka waxaan ku dhahay haddii wax isbedelaan oo madaxweynaha hadda jira intuu dib ugu guuleysto xitaa maskaxdiisa bedelo way ku caawinaysaa haddaad dib u dhigto oo wuxuu isku bedeli karaa ilaa January wuxuu isku bedeli karaa macnaha maxaa lahaye February March April May June July waxaas oo dhan ayuu calashaan isbedeli karaa marka waxaa ka dhigataa meesha ugu dambeysa ee aad heli karayso waxaad ka dhigataa anigu waxaanba ka dhiga lahaa adaan adiga ahaan laha waxaan ka dhiga lahaa ilaa September ayaan ka dhiga lahaa markastana interviewgaa waa helaysaa case numberkaaga ayayna ku xiran tahay waxbaa ka walwali labadaas faa'iido aan dhahe faa'iidadaas ayayna leedahay oo calashaan waxaan ku dhahay haddii dowlad kale la wareegtana waqti inay ku qaadato ayaa laga yaabaa haddii kale oo isaga dib loo doortana waxaa laga yaabaa inuu waqtigiisa ama macnaha maxaa lahaye inta lagu guda jiro sanadkaas maskaxdiisa wax iska bedelaan sideed bilood ama toddoba bilood waa wax badan wax badan ayaa isbedeli kara siyaasadu aad ayay isku bedelaan wadamada wada shaqayntooda aad ayay isku bedeshaa soomaaliya dowlad cusub ayaa xilligaas ka dhalanaysa maraykanka dowlad cusub ayaa ka dhalata wax walba waa isbedeleen marka waxaa laga yaabaa in macnaha maxaa lahaye isbedel cusub uu yimaado marka aduu marka waxaad samaysaa reschedule-ka samee waqtiga dheerayso waa arrinta keliya macnaha maxaa lahay kaa caawinaysa hadda haddii aysan kuu qorshaysna inaad baasaboor kale hesho baasaboor kale haddaad inaad hesha rabto oo baasaboorkaagii waddanka kale aad calashaan ama ethiopia ama jabuuti ama kenya haddii aad rabtid inaad hesho oo aad dhawaana helaysid waa iska caadi dhimaa markaaseyto dv ds 260-gaaga dib ayaad u dhigi kartaa laakiin haddii aysan kuu qorshaysnayn ds inaad baasaboor waddan kale raadiso aysan qorshahaba kugu jirinba anu waxaan ku dhihi lahaa ds 260-gaaga haddii iska buuxso hadhowti markii interviewga lagu siiyana waxaa ka turtaa 2021 September adaad dooran karta calshaan waqtiga lagu wareysanayo oo wareysiga lagaa qaadayo adaad dooranaysa xilligaas nimaa ilaa bo ilaa ma jirto waa reschedule ayaa samayn kartaa marka reschedule isaga samey insha allahu hadii ila hedmo asxaabteeda qaali ontas ayaan rabi inaan la wadaago waayo asxaabta waan arkay aad ay ugu welsan yihiin barnaamijka ama macnaha maxaa lahaa visa processka waddanka maraykanka badanka waxa waa flexible waa barnaamij oo la leexleexi karo sharciyan lama leexleexi karo laakiin waqtiga kale waa iska reschedule ayaad samaysan kartaa macnaha maxaa lahay waxyaaba oo waxaad ku fidkarey kartaa personal conditionskaaga ayaad ku fidkarey kartaa arrimahaaga shaksiga ah oo adiga kuu goonida ayaad ku fidkarey kartaa waxaad dhigi kartaa oo kale arrimahana ay heesta ayxitaina arrimahana ay heesta dhahdid uma baahnid websaitka ayaa tegaysaa bis waa iska bedelaysaa haddii aad aqoon sidii loo bedelan insha allah hadii ilaad macnaha kaa bedelaaya don wara baale marka adinku inaad saas samaysaan ila gudbaan asxaabay runtiina waan idinka raaligelinaya haddii waqtigu macnaha maxaa lahaayey su-aalaha qaar oo soo weydiinaysa haddaa waqtiga idinkaga jawaabi waayo ama macnaha maxaa lahaayey aanba waqti ahaan hadaan kaga jawaabi waayo oo waqti aad rabti haddaan su-aalaha kusoo siiyo jawaabaha kusoo sii waayo amaba aan kaaga jawaabi waayo oo aan ku arki waayo marka asxaabay asxaabta way badan yihiin youtube-ku korayaa insha allah haddii ilaahedmo haddii waqtiga shaqada aan
ku bedeli karo YouTube ka aan ku bedeli karo oo aan full time noqon karo waxbay noqon doonta insha Allah dilan naasna way imaadon taa video noo si shaqare dad aan ugu soo ximaan asxaabta debat ka dibna in shaqadan ka fariisaneyna marka san idinka diin shaqeeyo insha Allah dilan khayr badan badan ayaan jeena asxaabi arinta saarabina la wadaa runtii waa arin aad muhiim u ah aad iyo aad muhiim u ah waqtigaana joogay dadka Soomaaliyeed waliba aad muhiim u ah interviewgaaga bedel ayaan ku dhex xilligeysa waana bedeli kartaa ila September 7th ayuu ku eegay September 7th wixii ka dambeeya ma bedeli kartid oo kama dhigi kartid saalo kale November 6th kama dhigi kartid ama December kama dhigi kartid laakiin 2021 aan sheegayaa laakiin waxaad ka dhigi kartaa August waxaad ka dhigi kartaa July waxaad ka dhigi kartaa September way fahmi sawa khayr badan ayaan rajaynayaa asxaabi wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.